waxa ahayd 1999 waxaan deganay xamar xabada abd aziz aniga iyo abi allah xariisa iyo arurteeda jabiil axmed iyo yasmin waxay jirtay dayton blood sanad iyo lix blood guriga ayaa waxa soo weeraray niman moriyaan iska tuuga ah abi wuxuu ahaa nin mataqaana garacsa ah oo la yaqaanay oo markii waxay ku tabayeen inuu lacag lahaa dhaqaale lahaa oo guriga gaari baa u taali waxa siiyo way soo weeraray markii lix qof ahayn ilmihii carruurta dibadda ku ciyaarayeen markii wararkii soo weeraray xabada soo gameen ayaa gabadheedii ayay ku dhaawacmatay sidii ayay ugu dhimatay markii ay dhimatay gabadheedii oo aasnay kadib waxaan go'aan gaarnay aniga carruurteeda iyo aabihii iyo reerkii inaan soo kaxeeyo kenyan keenay kadibna maraykan ayaa usoo kaxeeyey laakiin dhacdo kaa dhacday oo 2014 anoo danjira ah oo xamar shaqo u tagay liido ayaan fadhinay miisaan oo kala fadhinay aniga iyo asxaab kale oo shaah ku cabeenay ayaa wiil lagaa noo yimid wiilka marka nimankii la socday maadi anoo isoo aaday saanoo dirto isoo aaday markaasuu iri adiga miya ambaas maxamed cali amiir xamar baa la joogaa waa xil iska adag xoogaa waa aamusay dhaqso ma jawaabin haddana anaad ku jawaab waxaas iri markuu kusoo aadayo uu garanayay nimankaa kale ma aadin adigu kusoo aaday wuu ku yaqaanay marka hadduu rabin wax kugu sameeyo wuu taagaya meesha taagaya bis waxaan ku iri waa aniga wax ugu qabtaan ku dhahay si hambal mataqaana uu qabo wuxuu dhahay adeer waxaan rabaa inaan kula hadlo biskaana kaal soo fadhiiso kaliga aan ku hadlaan rabaa marka wiilisha waxaan dhahay bal xogaan wiilka aan la hadle waqtina siiya marka saanoo kale isoo fadhiistay wuxuu bilaabay inuu iga shakeeyo noloshiisii wuxuu dhahay 1992 ayaan u aaday mataqaana tahriib ama shaqo u aaday sacuudiga ilaa haddaan soo joogay wuxuu dhahay sharci ma helin maxaa la dhahaa waxaan ku shaqeyso waxaa ku shaqan jiray si oo illegal ah ama oo qalad ah maqaayado iyo mataqaana bawlac dhaqo iyo casaya ahaado shaqo toosaba ma helin haa kadib wuxuu dhahay waa soo tarxilay waxaan imid maalmo ka hor xamar imid heerkayga markaa u sheegay dhibka heesa waxay u dhaheen ilaah ayaa dhibka kaa bixin karo oo mataqaana kaa sari karo ilaah ka sokoose waxay tagtaa maxamed cali amiirka ambasadorka asaa mataqaana ku xalin karo intaa ma ku yiri aniga laba waxa iisoo baxday marka inuu dhihi doono lacag si aan ku shaqeyso ama shaqe si aan ka shaqeeyo ma ka fikirin marna kuma sawirnin ayama soo baxen haa bis intaa ku yiri aan ku dhahay hay wallah waxaan dhahay ku xumaan dhahay wax kugu dhacay waa wax dhib badan maxaan ku qabtaa kuu jirb jabsaday jirbeeyu qabsaday markii haa jirbeeyu qabsaday anuu isku naxay markii jirbeeyu qabsaday asoo ilmeynayo wuxuu yiri adeer iski cafi dadka maqaayadda fadhiyan way yaabsiyeen helen maxaa ka dhacay meesha waxaan qabtay waxaan adeer waxaan istaag waa istaag lodi waa istaagnay waxaan dhahay maxaa kuu cafiya oo aad iga samaysay markaas wuxuu dhahay waxaan ka mid ahaa gurigiin daga soo weeraray nanituugi intaa ma ku yiri aniga qalbigeyga xilligii aada marka meeshii aad u noqotay haa u noqday anuu gabadheeda soo qaaday markaan aan duugeynay ciidda ku shubeynay wixii ayaa qalbigeyga soo galay haddana waxaa soo nabdaaday aanu ciijinay ninkan haa waalidaa tahay wax ugu horreeya kuusoo dhacay waxa waaye ka aarsowaa dadkii maqaayadda qiil ambashore ana ma muqli marka waxaan ku fikiray gacantaa maa gudishaa qori maad doonataa badda maa geysa oo mataqaanaaqabtay waa haya asagoo qeylleh marka waxaan leeyay gacanta ma gudishaa qori maa doonataa askartaa u yartaa oo maxkamadda maa geysaa haddana alxamdulilah ilaahay qabalkii qaboojiyey waxaan yaqiinsaday haddaan dilo in gabadheeda isoo laabanin markaasta waxaan dhahay bis adeer waxaan dhahay waa xashaallah waxaan dhahay aniga iyo anoo reerkee ka wakiil ah waan ku cafinay laakiin weysiiso ilaahay cafis weydisaan wuu soo booday oo ilmeeyey ana waa ilmeeyey ana waxba iga fuqa maarta wuxuu kaloo ii sheegay aan markaa intaa cafiyey wuxuu dhahay lix bay ahayen wuxuu dhahay lixdooda afar ka mid ah badda iyagoo tahriib u aada ay ku dhinteen mid waa laleeyahay asaa ka soo haray haa marka waa iqsaa aanay loo beenin marka xashaallah ninkaa taxamalo joogaa.